Baxda garsoorka gobolka Hawdal gaar ahaan gudoomiyaha maxkamadda Rafaanka gobolka iyo degmada oo maanta wax ka waydiinay warar maalmihii u dambeeyay waraaha bulshada lagu qoray oo sheegaya in ay mas'uuliyiintani sii daayeen eedeysanayaal lagu soo qabtay qaad kadib markii ay gudiga kortaga caabuqa coronavirus ee Soomaaliland mamnuuceen in qaadkaasi uu soo galo guud ahaan dalka Soomaaliland. Haddaba mas'uuliyiintani oo gabi ahaanba iska fogeeyay eedahaasi loo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen sida tan: bulshada u sheegaynaa horta been iyo run isumid maaha, dadku inay sheegaan wax waaqica oo jira inay sheegaan baa muhiim ah. Maxkamaduhu had iyo goor waxay qaadaan wixii la hor keeno. Qodobka 505 kaasaa lagu soo eedeeyey, xeer ilaalintii baa la soo mariyey. Qodobkaasi ciddii ikhtisaaska u lahayd maxkamaduhu ikhtisaas bay kala leeyihiin, gobol iyo degmo ikhtisaas bay kala leeyihiin. Rafcaanka waxa u yimaadeen wixii Rafcaan la soo qaato, laakiin qodobkii uu dabaqay gudoomiyuhu degmadaana lahayd. Laakiin markay noqoto ka ganacsi qaadka oo la soo gelinayay waa gobolka iskale, gobolka qaadaya gaadiidkana saasoo loogala wareegay marka ay ku caddaato. Laakiin tani shalay la sheegayo waa been sal iyo aan raad lahayn weeyaan. Kulley warkaasi war dhaba ma ahayn. Waxaa jirta sidaan ognahay kiisasku maxkamaduhu ma bilaabaan, waxay ka soo bilaabmaan way ku dhamaadaan maxkamaduhu ma bilaabaan, waxa ka soo bilaabmaan waa booliiska. Booliiska muruu ka soo bilaabma dabeedna waxaa la soo mariyaa xiraalinta, markaasi aniga nagu dhamaadaan inuu soo gaadhaan. Marka waxaa jirtay 10 qof in la hor keenay oo ay ku eedeysnaa qodobka la yiraahdo 505 ku eedeysnaa ayaa la hor keenay. Maxkamaddu mar walba waxay fiirisaa iyadoo laba xuquuq isku eegaysa, qofka eedeysana xaqiisana eegaysa, dhibanahana eegaysa. Waxay fiirisaa dembigan waxa caddeymo loo hayo iyo inuu eedeysanihii gelan yahay iyo awoodda markaa maxkamaddu ay leedahay. Intaasay fiirisaa. Intaa iyadoo maxkamaddu eegtay ayaa waxa dhacday, waxaan aragnay in wixii uu yahay mijino yaryar oo cunis ahaa. Xeeraalintuna markaa iyaduna soo jeedin bay samaysay, ay leedahay maadaama ay cunis tahay in la sameeyo anshaxmarin. Marka waxaan sameynay markaan wareysanay nimankii ay dhammaan noqdeen cunis, ay noqon waayeen ganacsi, in aan markaa anshaxmarino. Lakiin maanta waan isugu yimnay inaan tala isweydaarsano, aan xaaladaha lagu jiray isla qiimeyno iyo culayskaan hayno aan isla eegno. Taabaa keentay markaa waad maadsantiin saxaafaddu haddaad nagu soo booqateen halka. Markaas taasi waa taa weeyaan. Kulley su-aashaad weydiinaysaan ku saabsan qaadka dadka waa la sii daayay la leeyahay. Dee waxaa ka jawaabay gudoomiye gacanta ku hayay maxkamadda degmada ayaa kulley loo soo gudbiyey. Maxkamadahana waxaa kalahaga brosijar ayaa kalahaga oo maxkamad walba tusa sharciga iyo habka ay leedahay. Qofku dacwadu waxay ka soo bilaabmaan hay-adda baaris bay soo baadha, xilaalin bay soo maraan. Markaa dabadeedtaa loo keenaa maxkamaddii awoodda u lahayd, hadday degmo tahayna qodob baa hoggaaminaya oo wada kaabaa markaa lagu geeyaa. Haddii ay gobol tahayna maxkamad gobol ayaa loo keenaa markaa loo keenaa oo loo soo gudbiyaa. Marka xilaalintii iyo buliiskii dacwadda gacanta ku hayay dee waxay keeneen degmay keeneen garsooruhuna sidaa uu gudoomiyuhu noo sheegayo dee qaabkii sharcibi waafajiyey qodobku wixii u dhigayay ciqaabtii u dhigayay ayuu waafajiyey. Xuseen Ateye Gaafnay, magaalada Buurama.